السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في دلهان تيم بداود يا الملكستو عندك داون إنسان رمضان كريم كسر دوادا وروحين كسر قريت تيجان هذا سمر الدكتور يا عالم كينتي سكره وركنا وحودي كيمر يا حرون تورر كاي تلفزيون كيستار وكل يا هاي مقالات هرجيسة وركنا وحيد لسه حسين دونا هدير بين مو أنا جو حمسة كام حسين حمسة هو وضب ضادور كي يقطع وضون تانا داود يا الوحى كمدا madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland lagu xuseeyay sanadkani xuska 18 May oo sanad waliba bishan ay ku jirno lagu xusjiray dhammaan deegaanada Soomaaliland waxaan warbixin idin ka haynaa 18 guradii ka soo wareegtay markii uu geeriyooday Allaah naxariiste Maxamed Xaji Ibrahim Ciqaal madaxweynihii hore ee Soomaaliland oo maanta ku beegan Dr. Maxamed Cabdi Gaboosi oo kamid ah dhakhaatiirka waaweyn ee reer Soomaaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyay kulan dhinaca telefoonka ay ku wada qaateen mas-uuliyiinta ugu sareeya hay'adda caafimaadka adduunka aqyaarta wada naga daawanaysay qodobada caalamka naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah ciyaaryahanka kubadda cagta ee Oseel ayaa waxa uu $90,000 ugu deeqay dadka danyarta ee ku dhaqan dalkaasi Soomaaliya ciidamada North Korea ayaa waxay rasaas ku fureen ciidamada South Korea ee ay wadaagaan xuduuda labadaasi dal ee u dhaxaysa. Akhyaarta aanu jecelnahay hawada sida tooska nagala socdo kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu doogto iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanu gudagarin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa.